sabankayna joognaa dadku waa sidii kale. Saani waxaad u tidhi baa suxun loo fasiraya. Soo shiiyaha hadduu galo hadalkaasi sii daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastood ka joogtaan dunida afarteeda dacal. Run ahaantii suugaanta, xigmadda iyo martidu waa shay Ilaahay uu bixiyo uu siiyo qofka uu doono. Wiilkan da'da yar ee dhinacayga taagan magaciisu waa Abwaan Jimcaale Saylici. Waa suugaanyahan da'da yar, sidoo kale waxaan odhan karaa waa suugaanyahanka ama abwaanada inta aan aqaano ugu da'da yar ee ku nool magaalada Oodweyne. Maanta waxaa inoo haya maansa magaceeda la yiraahdo Suluug, maansadaas oo ka hadlaysa xaaladaha waqtigan ka jira dhulka Soomaalida. Waa maanso dhinac wacyigelinka ah, dhinacna tala ka ah. Maansadu waxa uu abwaanku inagu soo bandhigayaa oo inagu la talinayaa in qofku baraha bulshada uu ka gaabsado inuu ka hadlo amase uu hadalkiisa u fiirsado inta aanu baraha bulshada wax ka odhan, maadaama hadalkiisa siyaabo kala duwan loo turjuman doono. Haddaba abwaan, ku soo dhawow maanta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waan dhowahay in waxaan leeyahay bulshadu meel kastay ku nooshay, halkan waxaan doonayaa maanta inaan idinka soo gudbiyo maanso magaceedu yahay Saluug. Maansadaas oo aan ka tiriyey bulshada dadka hadallada xunxun ka dhexwada, hadallada xunxun ee bulshadu ka dhex odhan si soo shiya. Markaa waxaan doonayaa inaan maansada sidan inoogu bilaabo, maansaduna sidan ay inoogu bilaabmi doontaa. Dhegeysi wacan. Dadka ruux siiloono, sirxano war qaado, bulshadana sareeyo, sirta sheega baa jira. Mid kaloo ku sirayo, kuna soo dhaweeyo, sullabaala beeniyo, sacabku kugula shawro, salaantiyo bariidada, sidee tahay dabadiyo, sikinkaad ka maqan tahay, hilibkaaga saafo, ku sadqeeya baa jira. Sabankaynu joognaa, dadku waa sidii kale. Saani waxaad u tidhi baa suxun loo fasiraya. Soo shiiyaha hadduu galo hadalkaasi sii daa. Sidhin weeye ceebtuna, salfudeydku waa buux. Saakan waxaan leeyahay sadarkaa dhahaysaan caqliguna soo maro. Si yar fudud waxaa u odhan intaan hadalku soo bixin oo faha ka soo goyn. Su'aalaha isweydii dadku wuxuu saloogiya suldaaro koogow. Qofka nabadda seere, sayriyo wanaage, weedhaha sigsaage, soofeeya aadmi, saaxiib yaanu kula noqon. Suugaanta gabaygana kelmadaha sabeebta seerow lagama waaye. Haddii aana sifayn karin, la iskuma maqiiqee, ha ku siiban erayada. Sarge ma leh adduunyada, noloshuna sinaan ma leh. Saabaanta xoolaha iyo sarifka lacagaha intaad u socotee soo buuxi leedahay. Soonk iyo salaadiyo, ha ku seegin khayrko, ha ku mudan sursurada. Waa sallaan ayaamuhu qofba maalin soo maro. Naf kastoo dul saaran sanateen aad joogto, cimrigeeda saayiro murun bay soconaysaa. Suurtoo dhawaaqdo saacadaha qiyaamuhu marku xaalku siilan yahay. Kuwa si lumaan arag su'aaluhu fududiin jidka sida hilaacmara, jidka sida hilaacmara naga yeel subxaanaga. Waxaan leeyahay bulshada aaminta raaciya waa iska duca maansadiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan. Waan kaaga mahadcelinay waqtiga qiimaha badan ee aad na siisay. Intaa waxaan ugu soo gabagabaynaynaa maansada kooban ee Saluug ee inoo tirinayay Abwaan Jimcaale Saylici. Intaynu mar kale ku kulmi doono goob kale iyo goor kale waxaan idinka tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.